gurigii marin ay ka jiifan wayd waakana waxay taagan tahay mari waxay taagan tahay haddii aad rabto xabad labaad oo ina xabadana soo dejisa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qaaliga ee dhammaantiina waa idin salaamayaa howlashiina maryan soo dhadhawaada waakukaas gabadhiininihel ay nihel laala dadka salaam calaykum dheh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa idin salaamay maanta waa maalintii ugu horreysay nabiila aan soo saarnay nabiila cabdullaahi wataasa waa maalintii ugu horreysay oo aan soo saarnay gurigeena cusuba maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ramadaan tree waa maanta marka insha allahu tacaala degta nagala socdo degta nagala socdo aad iyo aad waxaan ku dhawaala guuri rabaa ma fahantiin xaafada aan u guuri rabnay cusub aynu waa jeceshiin inaa ogaatiin aa aragtiin marka haddartaan yar yarkii kalaa laga soo tegay annagii kaa soo baxnay saddex afarteenna saddex maanu ta afarana so hadda gaariyaa sii saarannahay dadka hadda qaahira imaanaya xaafaday aad iyo aad ugu heli doonaan waaye marka waa soo arki doontiin dee mugdiga soo galay sori waa arki doontiin insha allah markii aan tagno idiin soo duubi doonaa hadduu ilaaha dhaho dee waxaan ku dhahay gurigana kasoo sheekeeya commentiga kusoo qordaya xaafada aan usii socono waa dartaan dabaabaan sii soconaa gaariyaa sii saarannahay maasha allah misr waxaa la dhahaa umu dunya baa la dhahaa umu dunya waxa waaye magaalo kale xiran waaye maryan waxay leedahay xaafad meeshaana intay tagtay ay kasoo heshay waxay taagantahay waxa waaye xaafadan waa iga dhigtay inaan u guurno waaye taaganta marka waa kusoo qancinaynaa idinkana waxaa la rabaa marka inaa yaa odaygana loo naxariisto aa ka soo dhistaan insha allah wallaahi dhismo aada u badanaa ka socda waddanka waxa waaye dhismuhu aada buu u badan yahay dartaan manaha labada dhinacad markii hadda xaggan iyo xaggan marka laga eego dhismuhu dhinacyo badan uu ka socdaa dhismaha waxa waaye waddanka aada uu dhismaaya dad badan oo soomaaliyeeda aada ugu soo guuraayo maasha allah xasan alam oo meeshaan dhismaa ka socda haa waxaana hadda waa la dhisaaya dhismaa ka socda hadda waa kambaniyo dhismaa ka socdo guryahay gadaayaan way kireenayaan maasha allah wallaahi waddan qurux badan waa waddanka dhismo aan caadi ahayn aan ka socdo hadda xaggan levelkan haddartaan aan kaamirada idinkugu hayo dhankan hadda guryihii waa la dhisay qaarkood waa la soo degay qaar afrihii baa la wareejiyey dhankan kale markaa idinkugu duwana waxa waaye haddartaana dhismihii ka socdaa waa kaa derbiyadii baa hadda la dhisay marka soomaaliya aada u tiro badanna macnaha waxa waaye aada bay guryo uga gadanayaan aada bay usoo degaayaan hadda xaggan oo kale waa adinka arkaayo dhismihii kasoo cagaftii baa wada taagan waa adinka arkaayo baaxaddii waddanka aada baa loo ballaariyey caasimo waxaa la dhahaa caasimo hadda waxaa jirta oo la yidhaahdo caasimo idaariyaa la dhahaa mustaqbalka waxaa la rabaa caasimada waddanka masar in xagga loo soo raro caasimo idaariya waa kana halkaasaa laga galaa dhismaheedu si aan inaba caadi ahayn sectionno badan section seven oo kale six oo kale hadda waa la wareejiyey furayaashii guryihii shaqaaluhu waa shaqeynayaan jaamacadihii qaar ka mid ah shaqeynaayo diblomaasiyiintii iyo xafiisadoodu aad bay hadda u shaqeynayaan inta badan dadka waxaynu soo weydiiyaan ku noolaashaha waddanka masar ku noolaashaha waddanka masar runaantii waxaa waaye sida adiga rabtidaa ka yeelan kartaa already too many timesna waa kasoo hadalnay ku noolaashaha waddankan waxaa waaye sida alle iyo sida adiga aa jeceshahay aa ka samaysan kartaa sida jeceshaha ka samaysan kartaa markaa kuleena waxaa waaye waxbarashadeedan runaantii ciyaalka aada iyo aada ugu fiican tahay diiniyan iyo maadiyan haddii la dhaho intaba guryaheeda run ahaantii markii la dhaho qiimaha aa ku degan tihiin meelaha kaleeto aada ay uga jaban tahay marka maasha allah tabaaraka allah amnigeeda haddii la dhaho kaaliska arag waxaa waaye lagama sheekeyn karo inkastoo dee qof walba waddankiisa wax u dhaha ma aysan jirin waddan islaam waaye waddan macnaha waxa weeyaan dhaqan ahaan caruurta la dhaqan celinaayo waxbarashadii dhanka maadiga iyo diiniga markii cunug hooyadu markii qurbo ka imaanayso
oo wadankeena Soomaaliya marka laga soo tago macnaha waa wadankan isleeyahay the best waa ugu fiican yahay in awlad ama waalid ay awladooda keensadaan oo macnaha waxa weyn wax barashay uu keensadaan dhanka maadiga diiniga intaba macnaha ay uga keensadaan een taas oo runtii ah wadan maanta aan lagu mashquulin maxaa tahay xagee ka imaaday xagee u socota diintee heysata ma kristan baa tahay ma muslim baa tahay midna aan lagu dhihin tarbiyada caruurta madarista level walba iyo si walba oo waalidku ugu qanco ayuu wadankan uga helayaa macnaha dee waa wadan ka dhammaystiran dhan walbaaba noloshiina aad ay u jaban tahay oo qofku haddii noloshiisu dhexdhexaad tahay uu ku noolaan karo noloshiisu hadday tahay high level uu ku noolaan karo noloshiisu even hadday xataa low tahay uu ku noolaan karo waaye marka waxa waaye waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan oo caruurtoodana ha uga faa'iideeyaan waa ognahay qurbo markii la yiraahdo inay iska dhib badan yahay qurbo iska dhib badan yahay laakiin dee siba sibay dhaantaa maanta hooyooyin fara badan iyo waalidiin fara badan oo waxaa arkaynaa macnaha waxa weeye la dhibaataysan caruurtooda la dhibaataysan cilmaha dhaqan celinta xataa laftirkooda oo dragiska isticmaalo kiniiniga iyo balaayada dhibaatooyinkaas macnaha isticmaalo meel waxaa jirto dad muslimiin ah oo wadaada ah ay joogaan cunugoon la dhibaateynin macnaha waxa waaye lagu xareynaayo agreement baa kala seexanaysaan sanad laba sano lix bilood intaa u baahan tahay way kuu saxiixayaan cunuga waxaa lala kulansiinaya subax walbaaba waxaa laga jeegareynayaa cunooyinkiisa dhakhaatiir baa lala kulansiinayaa waxaa la isku dayayaa maskaxdiisa in la dhaqo in waxaasoo daraagis iyo kiniye uu cuni jiray wuxuu dhan in laga dhaqo oo laga saaro macnaha cunugii oo marka dambe waxaa kuu soo baxaayo maasha allah kana waalidiinta marka u baahan in arrinta ay ka faa'iidaystaanna waxa weeyaan waa kula talin laheen in caruurtooda ay keensadaan oo halkaas dhaqan celinta macnaha waxa weeyaan ay kula didaan oo kula tacaalaan ujeedkeennu marka wuxuu ahaa inaan ka soo wardoono xaafadda la yiraahdo Madinati Madinati runtii waa xaafad aad u qurux badan cunugii macnaha waxa weeyaan dabid laga keeno oo xaafaddan la dhex keeno waxa waaye Mareykan iyo sheekada cunugaagu wuu iska ilaabayaa wallaahi in xataa Mareykanka laga dhex saaray xataa ma dareemayo ma garad hadda waa soo galnay xaafadda Madinati ayaa soo galnay haddartaan waxaa noo bilaaban doono maryan guriga u dooqi doona insha allah waa adinka arkaya quruxda wadanka maasha allah maasha allah xaafaddu horta waaba xaafad xaalkeeda ilaahay og yahay xaalkeeda ilaahay baa og hadda waa soo galnay waa adinka arkaya sida ay u kala xiran tahay u qurux badan tahay marka waalidiin fara badan oo runtii marar hore iga codsaday inaan macnaha xaafaddan bal war ka soo siiyo waa aaminsanahay inay macnaha muuqaalkan aada uga boodan doonaan maasha allah waa kana masaajidkan waxa uu ku yaalaa markii Madinati la soo galo wax yar kadib gacantaada midig ayuu kaa qabanayaa waa adinka arkay Madinati say u ballaaran tahay gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii soo weydiinayay xaafadda Madinati nooga soo wardoon ku idhahayo Madinati waa adinka arkaayo weli fari kama qodna wax walba oo banaan agab qof bani aadan u baahan yahayna halkan ay ku dhex yaalaan cusbitaaladii goobihii waxbarashada meelihii sportska supermarketyadii dukaamadii agab qofku bani aadamku wax walba uu banaan uga baahan yahay dhan baa ku dhammaystiran qofku banaanka markuu usoo baxayo waa inuu qaraabo salaan soo aadaa moogi banaan baa wax ka soo gadanaya qofku uguma soo baxayaa ma garateen waa imaanay haddii ujeedin guriga waa kuwaas ma fahanteen waa dhex joognaa maasha allah tabaarakallah markaasi maahno waa idinku wareejinayaa sokorta abdullahi iyo ninkii oo guriga kiriinayay ree isla joogaan abdullahi ninkii guriga kiriinayay waa kuwaas soo waxaan ku dhahay guryahan ka sheekay hadda iska arki kartiin baaxaddaas ay leeyihiin guryahaas ay u qurqurux badan yihiin weli hadda maanan gelin xaafadihii dee kaaliska aragteed weli maanan gelin ma fahanteen hawadeeda waxaan ku dhahay kaaliska arag walaa hawo macaanay leedahay laandiga halkaasoo maraa gaariyaasha halkaasay maraan intan waa xaafadihii waa dad badana waxay soo dhaheen mar inay kasoo warama jaamacadaha waxbarashada ilmaha sida ilmaha wax ku bartaan nolosheeda maasha allah tabaarakallah haddaad wax haysan waa ku noolaan kartaa baasaboor la-aan aad tahay ma fahanteen soo anyhow insha allah ilmaada reyaala waxaa idin dhahay soo dhadhawaad aad iyo aad idin salaamayna insha allah haddaba ku kaasa maanta waa soo jagacsanaa kura soo jagacsana waa kaasa ma fahanteen
مركض ماش وقصي دقاقني حافظ قرادي سمان تقصو بحني مفانتين أيضا لسومي هن قرادي سوصو بحني نبي لي يريسي هات أسكسو وضاني قاري قيدا القجيدة عيا أنا هو حوا هاد المدينة تيان جوبنا ما شاء الله مقالة أضو قرح بدن حافظ أضو قرح بدن ما شاء الله عن ما قرباها لقى كينا أيو أمريكا وحبو أقوم الدوان هالكان توصنا بها مدينتي مركز لو ايغو هنا كان لاغا كينو قربها وحا وايه او كنو الان كان ما تبي وكان كان و جي 23 وايه و بي 06 الباب كان على يقلع وش كانوا لي هاي وكان منك يا نفرة هذا قروي الباب كان على نفرة ما شاء الله واقلني وكان لا لا مش انت مش انت انا فاهم فيو كيسا قيبتك عليه هل كان بلكون كيسي انت بلكون وكل ايه هاي يا صح اسكو شكو بضغط ترانسة دحن اسقلوا ليه هاي ما شاء الله كان نواجه كذي حمي الله dimala daa waxa ay iska soo gadanayo laakiin qalabka dhaw uu dhameystiray yahay waxaan dhin waa qalabkii jikadii wixii ee talaato qorsa qolka kowaad waa kana qolkan oo qolkii qolkii jiifka قولك جيف كان البلكون كان ايو ليه هاي فيو جيس انو كان ساقين عاسو ليه هاي حقنا فيو جيس واكنا لنك كلي مسقوش اللباد واتنا وحنا وابافكي مسقوش واي مسقوش صدحابنا واتنا عيالتي وحصيسك استعمالها هاي حقنا وفيه كيف نقص وخبرنا معناها وعمار دي كلها نقول جند معناها. إن جوري هادرتان وعكسوا بحني وعكسوا فيرين إن جوري جاس ما شاء الله وعكسوا بحني هذا مركب حناصي وذا جوري كله ومعناها وحوي وربعين ونصوت تسيو نكوان سكيرتي سكيرتي كحافظ دواعي ما شاء الله مركب برحذهن إليه جريه عصر كي مركب لجارد وعسكت خانانه كبره هنا هو يمكننا. inta iska soo degan bay geedaan hoosteeda qadiifada haday rabaan bay dhiganaayaan caruurtaada meelahaas ay ku ciyaarayaan wadooyinkan ay baskileer iska wadanaayaan xagee ka yimaadeen xagee u socotaan qof idin dhahayo oo Allaah burti ma jiro marka waxa wallahi waa xaafad aad u qurux badan xaafadan odaygaas ma jidin odaygaas aanu meelaha musuqsi inaga jana waayka inaka as a family المهم قرقة سوى أركينا هم قريوا اللي بقى هم هنا een haddana ninka gurigaannu na tusay gurigaannu na keenay daaqadaas ma arkaysaa muraayada oo haddartan aniga aan taaganahay oo adiga arkaa daaqadaas halkaas uu gurigaan ka bilaabanaa ilaa ee meeshi nihaal ay ka soo bixisay iyo isku wariyay waa guri ee taxtiga waaye guriga dhulka waaye een balakoonka waa kana balakoonkan
halkaas ka bilaabana ilaa iyo intaas gurigan isku xireen ilaa iyo mukeefkaas meesha idin kaga muuqdo intaas oo isugu aan waay marka intaas oo hal guri gurigaas waxa way gurigaas ee marin uga dhigintahay albaabka laga galay waa kana gudaha dirtan u soo galnay asarkii meeshan oo kale qadiifadaada iska dhiganeysa waxa weyn halkaan ku shaahaynaysa waa ku xireen wax walbaaba adigay ku xireen yihiin meeshan yarta ah waxa iska dhiganeysa maxay to hadaa rabto birihii dharka lagu wareenaa iska dhiganeysa albaabkana laga galaa للأسف لكن ننكي جورجا إسكالها للأسف لكن ننكي جورجا إسكالها أيام مكان أو فريه نلو مكينن عصركي مركي لجاره هل كان مركا كسوي رك حويسو ما شاء الله قيبت أنا ودن هل كسو بلكون كي وريجي هدر تاعي كسو تساعي ودن ده جورجا جوري ولين اللي دقي مع سيد الله رسول لما دقين مركا إسكدري مكرت أنا معناها وحوي وحوي بهين لحا عاقك كلي ولا جاجستو dabaqo intaas ka kooban yahay waa saddex biyaano waaye ma sha Allah aad iyo aad buu gurigan u qurux badan yahay walaal guri aad u qurux badan waaye Maryan marka Maryan gurigan ay uga dhigantahay halkaan aad arkaysaan waxa weeyaan waa balkoonkaaga yarka ah galabti halkana isaga shaahaynaysa qadiifadahaaga iska dhiganeysa kaala iska arag waaye waxa way iyaga xafada saana u qurux badan yahay hadda waxa ka soo dhamaanay kuriyi aan soo aragnay ayaa hadda ka soo dhamaanay waxa uu socdaa marka hadda xarabiska mool waxa ku yeel xafiisadii guriyaha kireenay marka waxaan rabaa marka inaan ku wasaado hadda liftiga aan gelinna ku wasaado hina club sports yani la ina mugamma bunuk oo mugamma bunuk hina oo kana marka mugamma bunuk baa la meesha waa bangiyadii iyo waliba qaybaha jirka lagu dhisay waxaas qaybtaana leedahay kulli hadda waxa dhex soconaa waa madinati wali waxa waaye waa magaalo afka ka xiran meel walba waxa taagan security baa taagan maasha Allah xaggana waa kuna xaafadihii inka soo hadda qoraxdii ay naga hortimido flashka macnaha reflection oo lagu sameynayo bangiyada waa kuwa saada xaggaasi ku yaala qaybahaas halkan waa masaajidkii maasha Allah مسجد عمر بن عاص بالا مدينة لانجوج سكول بالا مدينة لانجوج سكول بالا كان مركز حافظة هذه سو بس كاست راعي سو بس كاست الراعي بس كا وحو ليه تقذيو أولينك كدا البنيسة وكالي اسك أرق ما شاء الله وحوه وحافظ إلهي حال كذا أوجيه معان سوق قلني معان سوق قل لكوه يتبنكي haddana waxay noqotay shantii galabnimo marka waa dareemi kartaa saaxadda ay xaafadu leedahay iyo baaxadda inta aad dhex soconayso inkastoo aan guri raadinaynay laakiin haddii waxa waaye maasha Allah waa lagama sheekeyn karo arjina marka in muuqaaladan weliba saas ay tahayna qaar ka mid ah bisma ku socda soo arkmiis dhinacaan hadda guri kale laga dhisaayo ala barakatillah hadda arabiska mool aan soo galnay maasha Allah arabiska mool marka qayb cusub ay hadartaan sameeyeen oo macnaha hadda waxa intu saaya labadan hadda meeshii soo marayaan derbigaas oo hadda ninka si gudbay soo arkmaysid derbigaas dambe waxa ku yaalo arabiska moolka cusub ku yaalo waa moolkii weynaa oo xaafadan ay lahayd waa dhowr mool waaye hal mool kaliya maaha laakiin guriga hadda soo arkeenay moolka ugu dhow moolkana ayaa u dhow hadda waxa uu soconaa marka xafiisida guriyaha kireeya aan soconaa هذا حفيز كان قال لنا مركا نالا سعودا نالا سعودا فريق ما خدنا نالا سعودا خلاص صالة هو ده صالة يعني شوف شو صالة ثلاث قطع ثلاث قطع أو صالة دور الثاني دور الثاني عيوي ولا أرضي أول ثاني لا أرضي أول ثاني تمام ثاني عيوي البول ما عنديش غير الاثنين يا اما جنب بعض يا اما عماره واحده 200 متر بس دي فيلا ودي فيلا في بيت انت بتكلم 20 قلنا تعملها فاضيه اوكي دبن نينكي اي اني هو اسبحني معناها وحا واي وحنا واكل قرني ريال استيت بالله مشان وحنا واكل قرني لعقته وحا واي سكرده لما شيغايو
هذا ما سنتين نلسي سعد.